dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Halay hoggaanka xisbiga wadani oo yeeshay shir degdeg ah markii arrintan soo baxday, waxaana kulankaa ka dhashay hadalkii aan xalay jeediyey. Marka hadalkii xisbigu iyo kaygiiba intaas ku dhan yahay, laakiin waxaan u cadeynayaa shacabka Soomaaliyeed in xisbiga wadani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad, shacabiga Soomaaliland annaga waxaanu aragnaa maanta inaan ahayn wixii khilaafkeeda siyaasiga uu jiraa, maalintii la xalili doono iyo halkeedu leeyahay. Laakiin maanta madaxa waxaan ku horeysiinaynaa midnimada shacabiga iyo qarannimada ayaa kowno ah. waana maadsanti salaam alaykum macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4,000 oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 104.4 dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga somtel waa shirkadda dadweynaha